سياسي عبد الله احمد محمد دهب او كميده هوغان كسري حزبك معارض كوادني او غار كميده ورباهين تكلها دي مقالة ده هرقيسا يا دليلو دري حكومة ده عصبو هوغامين ايه مدحوين موسى بيح عبدي وعانو سيدو كلا سورد ويهي انقلها وسيرة ده ايه سومالي لان لسو بندقة حتى ده غار كولي يهين اسوغو سيدو كلا شرقاي اللو باهن يهي انت مدحوينها ايه مدحوين كوحيجين كنا سيدو كلا لسو بندقو اسوغو عرماني كهال دينا وحودي وحا اي موغ ده oo aan arka runtii anigu raayigeega sida madaxweyne Muuse la doortay oo hadda u dhaqmayo hadalkiisa iyo balanqaadkiisii dhawaa kiifaga iska bada inta madaxweynaha noqday ah iyo ficilka iminka wasaaradda uu ku sameeyay shaqada ay bilaabeen intaba in midnimo badan uu ka muuqdo waxa halka runtii shacabigu ay ka naxeeno iyadu nasiib darro ah in ay ogolaadeen labaatankii wasiir inay gidaar ku dhaartaan iyadoo aan sharci ahayn waxa kaliya ahayd mar haddii mas'uuliyiinta ay yihiin xilka inta leeg haya inay yiraahdaan dadtaan nagu ma lihid ama dhaarta noocaas ah kuma jirto sharciiga laakiin way dhaarteen waxay ku dhaarteen baan u qaatay anigu inaan Muuse xaman dhaar ah ayay ku dhaarteen taasi de sharciiga meel kaga ma jirto isagu khudbad buu akhriyay markii cala masaarkiisa waxa uu runtii sheegay in qarankani dib dhac balaarin uu ku yimi loona baahan yahay in la tartano Korea iyo Singapore iyo dowladaha aynu markii hore mar wada dhalanay xagga xurriyadda ama naga dambeeyayba imirka ay naga horeeyay in badan waa fikir fiican aragti wanaagsan weeye laakiin ficilkaaga iyo aragtidaadu inay isku mid noqdaan baa loo baahan yahay waxa taana aan ka idhi oo aniga iiga muuqday ficilkaagan dowladaad magaca dhisatay iyo halganka weyn ballaaran ee aad leedahay dalku Singapore iyo Korea kula tartamaya isuma eka kama muuqato taana aduun baa de eegi doona dib u eegi doona xukuumad tayada leh ayaa laga sugeeyay tayadiina meeshii kama muuqato marka waxaan qabaa madaxweynuhu haddu cusub yahay mar haddu cusub yahay qowlkiisa iyo ficilkiisa inay iswaafaqaan oo qowlku waxa kamida shalayto waxa la yiri wasiirada soo rajiskareey waxaad hanti haysaan waa sax laakiin maxaa ka horeeya labada musharax ee kulmiye madaxweynaha iyo ku xigeenkiisu inay iyagu keenaan meelkooda oo ummadu u sheegaan inay intaas aanu haysanaa ayaa ka horeysa oo taasi ka awleysan nimankan iyo hablahan hadeerto gidaarka lagu dhaariyay waxa soo baxaya oo durbaba galdoolada sharci kamida waxa weeye magacaabis bila saxiixo urdiisa miidiyaha dhexdiisa waa aragteen waxaad sheegaysaa in halkaasi bila saxiix markay noqoto tiyoor waxa wala lahaa cid kale soo saxiixde tan hadda bila saxiix noqoto waa mucjiso kale marka waxaan qabaa arrintaasina waa ceeb hor leh oo madaxtooyada durbaba ka soo baxday ugu dambeyntii siyaasi cabdillaahi dahab wuxuu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka waddani oo maalmihii ugu dambeeyay ku kala xidhnaa magaalooyinka hargeysa iyo berbera isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi ama xadgudub xisbiga xubnihiisa lagu sameeyey oo runtii gudoomiyuhuna uu shalay ka hadlay arrintaasi waa arrin xanuun badan oo sharcigana ku xun in mas-uuliyiin xisbiga ah ay xirxiran yihiin اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه